iyadoo labadii maalmood oo u dambeysay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buurama isla dhexmaraysay in maayir ku-xigeenka degmada Buurama uu isxasilayo maraan maanta xafiiskiisa kula kulanay maayir ku-xigeenka degmada Buurama Cumar Ilaah iyo Jimcaale ayaan wax ka weydiinay. Wararka sheegaya inuu isxasilayo ayaa waxa uu sheegay in waxba kama jiraan tahay isxasilada maayir ku-xigeenka degmada Buurama. Mudane gudoomiye, waxaa la sheegay in la isxasishay. Runtii waxa weeyaan, qofku markuu xil hayo, mad xil u hayo, choice-ka isaga leh inuu yiraahdo shaqada waan joojiyay ama waan iska casilo waan ka tegey, laakiin inay banaanka ka timaado maaha, waa war aan sal iyo raad lahayn. Waniga xafiiskii fadhiya shaqadii umadu ay noo dooratay un baan u hayaa. Marka wararkaasi waa war aan sal iyo raad lahayn, wax ka jirana ma laha. Geesta kale ee maayir ku-xigeenka degmada Buurama oo wax laga weydiiyey in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay maayirka iyo ku-xigeenka. Wallaahi warkaasi waxba kama jiraan. Maayirka shalay baan wada joognay, haddaan wada hadlaynay, shaquu ku maqan yahay hadda isaguna. Marka wax khilaaf ahoo jiraay haba yaraatee ma jirto. Ugu dambeyna, maayir ku-xigeenka degmada Buurama ayaa waxa uu si adag iskaga difaacay eedeymo uga yimiday qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurama. Marka haddii ninku isagoo shaqadiisii gabay inuu dad mas-uuliyiina ama dad shacaba inuu cambaareeyana waa laga wanaagsan yahay. Isagoo shaqadiisii gabay oo dhulka abaaraha ka jira, xildhibaanku dadkii doortay inuu hadlaabay ahayd, shaqadiisii isagoo gabay oo kalfadhigii loo soo toosinayay ragga ugu hordada badan layaan kasoo xaadirin kalfadhiyada inay haddana miidiyaha soo joogsadaan oy dad kale wax ka sheegaan, waxaan u arkaa runtii nasiib darro. Waxaan si gaar ah u xusayaa Xasan Jacayl oo kale oo mar horena aniga sharaftayda wax ka sheegay, waan ka gaabsaday amaan ka xishooday dee inaan u jawaabo nin waxa uu ku hadlayay baanu ahayn wax caadiya. Laakiin haddii mar labaad ay soo noqotay, waxa weeye waxaan hayaa isaga oo messages oo ii soo diray, baan hayaa telefoonkayga hadda ku jira, isagoo lacagiga doonay inuu mar hore aniga sharafteeda wax ka sheegay, mar labaad haddana inuu waxaan sharciba ahayn ku hadlayna waa nasiib darro. Marka waxa weeye ninkana waxaan leeyahay shay mayuu baan leeyahay moogtahay. Marka iyo intii lamid ee aan dee shaqadoodiiba iyagoon gudanin cid kale wax ka sheegaysa. Cabdillaahi Daahir, Wacaas TV-ga caalamiga Saab, magaalada Buurama.